سودا صاحب يال ومرك ليه مقال كله مقال ما هروا إن الله الله هست عصوة وسوق هذه جراد سلاح سناك سلاح سناك هست عصوة وسوق هذا وإحنا قبضنا هستي سومالان يسوق كلا سوماليا إنها نوتن حقيقة ما دام بريها ألف سوق سنة ويلكن هست عليها والله عن جرو بيجيو جبيلي كلا جعلين أو عن جرو إل عتيو جذي إيه كلا سكين garay sawa ee barbara ina aan garbaha noqdana laba ee diida gacan bal haysto waatana ila daawada walaa garowayo gabiilay kala jalayn oo aan gurxeel artiyo gudee ee kala sukeyn garay sawa ee barbara garay sawa ee barbara Okay. Hesta wilkan qab noocaas ay u dhacaysaa. Runtii salaax sanaag si fiican buu garnaqsaday. Hesta waxa noqon doonta hesta ugu saameynta badan heesaha haatan socda isla markaana silsilada ah. Waxa raarta hesta inaan laba shay bis ogaan. Laba qodob aad muhiim u ah. كو سلاح سلاح إنا كاوضو يسيدو كلي بلايات الصومالية دي الفنانين تقاه إيهيسا معنا حد السوق هذا يعني يهيغو معنا هيستي ريس مالنا كسو بحي سيساد أغاني غايا سلاح سلاح كان بيا يسيدو عن كاها اللو انت بدن سلاح سلاح هيسا وصوق هذا وحي النقضان هيسا سامين لك هيسا داد كسو مالي دي أهد وحيسا يا صوابت محاية تهي ولا سؤالي سويدين مدا صوابت ننكني فنان كأه هيس كسوق وسوق هذا وعندنا قطة هيس اللي جعله حويان نيجا وحوا هيستا أبوان رنتي آد من هذه مركو قولي هيس كرفيري وحولي لا تليال بولي هاي أو مركو هيس السوق هذا يو أنت على سوق في بيسو مرسا ولا كفيرني عيسى هيس كفيرني مركا كتب الله هنا صباح لكن هذا تصالح هذه عسكو بردقنو هيستي ريس مالك أي قاعدة غيرتي جوكتي iy heest had weeyd nu soo qaadanka isku bardhigo bal isku fiiriya heest xamar iyo galow lagu caani iyo wiilka fanaanka hadda heest uu soo qaad isku bardhigaba waa rag macnaa isku daa oo isla eeg laakiin xogaha waxay kala dheerin macnaa wax la ila ka fiirso oo qofkan wuxuu qaadaya oo ka fiirsada laakiin dalayrtaas heest baa loo dhiibay way iska qaadeen ma aysan fahansanin heesta ay qaadayaan saameyn intay la eg bay yeelan doontaa ma aysan fahansanin وحاجرا فنانين كلو ايغنا حد انا كوسو بيري سلسلتن او دي قفر بدن غلين سيد احدن شوكولاتو هيستو سو قادو كليتو ورنتي وحياله قردا كو جيرا وحارنا ماركا ور كلبا حدي اه هي سو قاديسان هيس انا ددكا سوماليد اي نيغ فايدي كران سيدا هيستا ما كليتا او لسدي كرب ددكان اسكو دحسن عقود سقول انا وي ميدان كرتا وي قرح بدنتا صاد كو سو قاد هيستا دويلكن سو قادي waxaa daawanayaan Rich Mellon ba daawanayaan isku soo duubayaan TikTok soo gelinayaan dhammaa wax reaction ka bixinay wanaagsan oo Rich Mellon weeyaa maxay tahay sababta waxay dadka og yihiin inay yihiin dad Soomaaliyeed waxay og yihiin in macnaha abwaanka heesta qoray uu qaldanaa heesti xamar lagu aanay inuu abwaanka qaldanaa baa og yahay laakiinse dhalinyartan kale ee ka falcelinayaan weliba siyaasada qaldan uga falcelinayaan dadka caanayaan runtii ma qurux badna waxa dhihi lahaa dadka kale kala fogeeyay sidoo kale waxa arkay abwaankii qoray heesti xamar iyo sidoo kale garow lagu caani in maanta isagu qoraal soo qoray uuna sheegay inuu doonayo in xamar uu heesta la gelinaa uu soo qoro sawaa bina uu soo qoray waxa uu sidoo isagu sheegay maanta waxa dirtay magaalada Hargeysa in lagu abaalmariyay afar fanaan isagu markuu xuleeyay fanaaniinti maanta oo almarinta la siiyey hal reel ba ahayeenoo anigu reerkayga waa laga tegey macnaha weli wuxuu ku guda jiraa mise weli uu sameynayo arrinta qabiiliga ahayd isla markaan laga koray anagu waxaan leenahay arrinta qabiiliga ha laga koro Soomaaliland in horumar ay gaarto waan jecelnahay inay nabad haystana aad baa u jecelnahay ninka maanta heesta qaaday ee ku hayo garoobi iyo gabiilay ma kala ahan ninka ku hayo waan jecelahay lahoda ninka ku hayo waa nin macnaha markii leedahay qabiil waa nin dhul baarta
dulbaantana minaha laas aanad wax ka dhawaan la socon still laakiin muxuu ogyahay fanaans walad inuu yahay oo macnaha kuwa hargeysa jooga inuu fanaan u yahay kuwa laas aanad jooga inuu fanaan u yahay ayuu ogyahay waxaan rabaa marka fanaaniinta inay siyaasadda ku milmaan mu qurux badno dadku waa soomaali soomaalina ugu haystaan waxaan rabaa markaa tahay fanaan soomaaliyeed in bal at least dhiiqada qaarna iska celiso waxaan markii abwaan kuu dhiibu ku dhahaa qaab waa inaad iska ilaalin kartaa haddii qaado maxaa kaa imaan kara waa inaad isweydiin kartaa laakiin si hees baa lagu dhiibay dhiiqaa lagu geliyey markaad dhex istaagtayna wixii marka hore maadan fahansanayne gadaal dambaa ka fahantay oo markii la micneeyey oo micno badan bay yeelatay waxaa laga rabaa inaad raalligelin bixiso dhahdo war anigu fanaan soomaaliyeed baa ahay feesta waa lii dhiibay waa laigu qalday xaraal noqdo micnaha soomaaliya maxaan meel kastoo jir xaraal noqoto sidaasaa qurux badna leed laakiin in micnaha islaweyni iyo laandheernimo iyo waxaan nahay landeris baa nahay wax noocaasoo kaleetaa inaad ku faanto runtii oo wax aada u foolxun mustaqbalkan micnaha adigu aad leedahay iyo hamiga aad leedahay micnaha way dilaysaa waxaan rabaa waxa weeyaan oo aan muuqaalkii ku soo gabgeynaya maadaama aada ugu dheeraaday dhalinyarta soomaaliyeed meel kastoo joogaan waan salaamayaa anigoo kala reweyni waxaan leeyahay waxa weeyaan arrintan hadda socotay islamarkaana heesahan la isugu jawaabayo colaad kaloo weyn bay keen rabtaa waa sidaa daa arkay sida u muuqatay halkay u socod marka xag loo fiiri waxaan rabnaa dadku in ay taxadar fara badan ay sameeyaan dadka soomaaliyeed oo xitaa fanaaniinta mise abwaaniinta ka qayb qaadanaysana in runtii sida micnaha wiilkan xees usoo qaaday in loo soo qaada qurux badan dadku in la kala saaro la kala sooco runtii ma qurux badno anigu ahaanteyna wax aada iila foolxun weyaan waxaa kaloo aan rabaa in micnaha aan la dagaalamo dadkan qabiilka sheekeynaya maanta waxaa arkay daan cales oo muuqaal soo dubay oo ku hay qabiilada soomaaliyeed ka sheekeynaya qabiil la caanaya waxaa marka wax qurux badan maahan in lala dagaalamay micnaha qurux badan waxaa la rabaa dadka soomaaliyeed in horta laga dhinacsiiyo soomaalinimada mid u koowaad wixii siyaasadda iyo ninkii ictiraaf raadsanaya isaga u taalla laakiin shacabka soomaaliyeed siyaasadda aysan ku milmin arrintaa waa ku soo celinayaa waxaa maleya intaan silsiladan ka hadlayay dhowr mar baa erayga asaga ku soo celiyay saaxiibyaa runtii waa nigi mahad celinayaa sida qurux badan ay daataan igu xirantiin adaykaa mar kowaad oo channelkan aad soo booqatay si naxariis lagaa ka cabsanaya inaad ku soo birto ka mid noqoto kumanaanku nagu xiran haddii aad u jeegtina aada ayaa u mahadsan tahay.